warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaaray waddanka Jabuuti halka uu kula kulmayo madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle. Madaxweyne Farmaajo safarkani waxa uu kaga dhigayaa kii 9aad ee markaasi uu dalka dibaddiisa kaga baxo, iyadoo waxay sud mudan tahay in xilliyadii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu markaasi ka qaybgalaya shirka Wadamada Islaamka ee waddanka Sacuudi Arabiya ka soconaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta gara dalka Jabuuti, taasoo noqonaysa safarkii 9aad ee uu booqdo atan iyo markii xilka madaxweynaha loo doorto horaantii bishii February ee sanadkan. Booqashada madaxweyne Farmaajo ayaa ah mid si rasmi ah markaasi uu casumaad kaga helay gudaha waddanka Jabuuti madaxda joogta. Wafdiga madaxweynaha ayaa kasoo kici timo waddanka Sacuudi Arabiya, halkaasoo ay kaga qaybgalayeen shir madaxeedka dalalka ku midoobay isbahaysiga Islaamka iyo weliba madaxweynaha waddanka Mareykanka sanadkan uu qayb ka ahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmi doona madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, iyagoo ka wada hadli doona arrimo fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa waxaa qodobad ka hadlaysa xaaladda dalka oo markaasi siin doonaa baarlamaanka Jabuuti, sidoo kalena waxa uu ka qaybgeli doonaa xaflad madaxweynaha Jabuuti uu ku daafurayo dekad cusub oo dalkaasi laga hirgeliyey. Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada ciidamada loogu magacdaray AMISOM ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo kuwa Jabuutina markaasi ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan. Magaca AMISOMna ayba u dheer tahay heel walaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxa uu sheegay in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal ay ka bilaabeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ka oo lagula dagaalamayo in hubka waaweyn lagu dhex sito caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasna uu sheegay in qayb ay ka tahay amni darrada mararka qaar ka dhacda degmooyinka gobolka Banaadir. Islamarkaana waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in tani ay qayb ka tahay isbeddelka ay dowladdu cusub ku doonayso inay ku gaarsiiso guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan. ma aqbalayno dhishitayaal in lagu wato magaalada Muqdisho. Waxaan idiin sheegayaa go-aanka ay soo saareen golaha wasiirada oo ay ku jirtay inaan qofna wada karin in ka badan 4 haake iyo 2 baabuur, in shaqadiisi maanta ay bilaabatay lana bilaabay qoryo waaweyn laga aruuriyo magaalada. Marka howshaas iyada ahi ay u socoto, waxaan idin ka codsanayaa inaad adkaysataan xeer, nagala shaqaysaan isbeddelka dowladnimo oo muuqda. Sidoo kale Cali Seeko oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa uu soo jeediyey dowladda Soomaaliya in xilligan wax badan ay ka qabato dhibaatooyin kala duwan shacabka Soomaaliyeed loogu geysto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Isla markaana waxa uu carabka ku dhuftay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga doonayo in kulamo uu la qaato shacabka Soomaaliyeed si ay tala ugu soo jeediyaan dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in uu ku damacsanaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse uu tilmaamay in shaqsiyaad gaar ah ay ka joojiyeen la kulankiisa siduu hadalka u dhigay. Waxaan dareemaynaa weli in xanuunki jiro. Xanuunkaas waxaa ka mid ah waxaa yaala isbaarooyin magaalada gudaheeda, isbaarooyinka kala duwan, qaarna waa isbaaro qalin iyo maamul loo isticmaalay. Waxaa ka mid a midda halkaa todobada talaabo kuu jirta hadda markaa asiibartaan jeclo haddii ilaahay yiraahdo oo gaartay qof dhuufaya in la dilo. Madane ra-iisul wasaare waa taageersanahay, waa kula dhacsanahay. Keliya waxaan ka rabnaa waxa weeye xafiiskaagana inaan heli karno dadka dallaaliinta dhalinyarada inta haddii ilaahay yiraa magacayda udiifa oranaya hebel iyo ra-iisul wasaare ha u imaanin. Haddii u yimaadana isoo sheega arrimaada aan u geeyo ama ha u gudbinin oranaya, waa inaad talaabo aan gara kaba inaan ka qaado. Dhowaan ayay ahayd markay kulan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxay ku go'aamiyeen in wixii xilligan ay ka dambeeyeen magaalada Muqdisho lagu dhex sidan karin hubka waaweyn, taasna ay tilmaameen in gebi ahaanba golaha wasiirada Soomaaliya ay isku raaceen in lala dagaalamo dadka hubka waaweyn ku dhex sita caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi, Waabir Telefishinka Somali News, Muqdisho.